soo dhawaada fariin waxbarasho iyo bandhig qusaya waalidiinta Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya waaxda adeega waxbarashada ee degmada Columbus iyo xafiiska adeega waxbarashada gaarka ah. I'm Alicia Gillison, Chief Academic Officer for Columbus City Schools, and I stand here on behalf of our Superintendent, Dr. Good, and as a member of the Partnership Planning Committee. The Partnership Planning Committee's mission is to engage, educate, empower families, faith-based nonprofit, and community partners, focusing on educational, social-emotional, and academic achievement for all students. The following presentation is a presentation put forth specifically for the Somali community so that your children can have success in Columbus City Schools. Thank you. Assalamu alaikum, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ahaayo oo anigu ah Hodan Maxamed. Kuna hadlaya magaca ururka Our Helpers. Waxaan doonayaa in aan idin la wadaago war farxad leh oo kaasay ka soo wada shaqeeyeen Columbus City Schools iyo Our Helpers. Haddaba warkani waxa weeye in isu bulshadu ogaato macluumaadka ay hayso Columbus City Schools oo markii aan fiirinay intiisa badani ayna bulshadu waxba ka garanaynin. Haddaba waxaan waalidiinta ugu bishaareynayaa in ay ka faa'iideystaan oo sidoo kale u sheegayaa codkooda inuu yahay mid aad u baawar weyn oo loo baahan yahay in la garab istaagaan caruurtooda. Annagana community ahaan waxaan diyaar idinla nahay inaan idinla garab istaagno wax walba oo aad nooga baahataan. Haddaba codsigaygu waa in aan wada shaqeyno sida ugu wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad ayuu mahadsan yihiin xubnihii aad ku daawateen qaybaha hore ee bandhigan ee kala ahaa Alisa Gilson iyo Hodan oo ka kala socday waaxda adeega waxbarashada ama Columbus City Schools iyo ururka Our Helpers oo inoo soo gudbiyey qayb ka mid ah bandhigeenna iyo fariinta uu xambaarsan yahay. Haddaba u diyaar garooba qaybaha dhexe ee bandhigan oo faa'iidooyin badan iyo waxtar u leh waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, gaar ahaan kuwa caruurtoodu ay dhigtaan iskuulada ama doonaya inay ugu barbaaraan iskuulada magaalada Columbus. Bandhigan oo isugu jira tababar iyo wacyigelin waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir ah. Ulajeedada bandhigan waa in laga caawiyo adiga waalidka ah sidii aad u fahmi lahayd wadada loo maro marka aad rabtid caawinaad qaabilsan canugaaga ama waxyaabo aad u baahan tahay in laga caawiyo oo ku saabsan waxbarashada canugaaga. Akhbaarta lagu siinayo waxa ay ku qeexayaan tallaabooyinka aad qaadaysid ama wadooyinka aad u mari lahayd si canugaaga uu wax ugu barto uguna barbaaro iskuulada degmada Columbus. Marka aad barnaamijkan dhamaysato waxaad haysataa dhammaan wadooyinkii aad u mari lahayd iyo tallaabooyinkii aad qaadi lahayd si canugaaga uu wax ugu barto isla markaana uu ugu barbaaro iskuulada degmada Columbus. Haddaba inta aynan u gelin tallaabada ugu horeysa, barnaamijkan waxa uu ka jawaabi doonaa su'aalo dhowr ah oo muhiim u ah koritaanka ilmaha iyo waxbarashadiisa. Marka aad dareento inay jirto caqabad waxbarasho ama dhibaato ilmahaaga ka haysata waxbarashada, ma garanaysaa oo ma fahamsan tahay waddadii saxda ahayd ee aad u mari lahayd si loo caawiyo canugaaga, ma fahamsan tahay waxaad u baahan tahay iyo cidda ku shaqada leh caawinta gaarka ah ee ilmaha, halkee ayaad wax ka bilaabaysaa? Dhammaan jawaabaha su'aalaha aan soo tilmaanay iyo kuwa kaloo fara badan gudaha bandhigga ayaad kaga boganaysaa. Talaabada koobaad waa in aad kala hadasho macalinka canugaaga waxyaabaha aad tabanaysid. La xiriirka macalinka wuxuu noqon karaa inaad email ahaan kula xiriirto ama inaad qadka telefoonka kala hadasho ama inaad si kafool ah u warfariisato si aad ugala hadasho xaaladda canugaaga. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad ballan la dhigato macalinka ama macalimiinta canugaaga. Marka aad shir la leedahay macalimiinta iyo maamulka iskuulka, waxaad ka hadli kartaa waxyaabahii aad tabanayso. Tabashooyinkaaga ama waxyaabaha aad tabanayso waxa ay noqon karaan arrimo la xiriira waxbarashada, sida canugaaga uu bulshada u dhexgalo iyo dhaqanka canugaaga.
waxa muhiim ah inaad macalinka la wadaagto hadii ay jiraan dhaqamo cusub iyo isbeddel ku soo kordhay oo aad ku aragtay ilmahaaga marka uu guriga joogo. Waa maxay dhaqamada ama isbeddelka aad kala hadlayso macalinka ee canugaaga ku soo kordhay ama aad ku aragtay? Inaad ku aragtay canugaaga mahsanaan ama inuu mahsan yahay oo maskaxdiisu maqan tahay, inaad aragtay canugaaga oo markasta caraysan, inuu si fudud ku xanaaqayo, in canugaaga uu ka cabanayo in iskuulka lagu maagay ama lagu aflagaadeeyey, in canugaaga uu aamusan yahay ama aad ku aragtay inuusan u hadlayn sidii caadada u ahayd, arrin qaabilsan habka cunto cunista canugaaga, habka hurda qaadashada canugaaga, su'aalaha la xiriira casharka fasalka loogu dhigo, inaad la qorshayso macallimiinta iyo maamulka iskuulka waxbarashada ilmahaaga, arrimaha la xiriira dhammaystirka casharada iyo wixii la mid ah. Haddii aan kuu dulmaro mar kale dhaqamada aad macallinka kala hadlayso, inaad ku aragtay canugaaga mahsanaan ama inuu mahsan yahay oo maskaxdiisu maqan tahay, inaad aragtay canugaaga oo markasta caraysan, inuu si fudud ku xanaaqayo, in canugaaga uu ka cabanayo in iskuulka lagu maagay ama lagu aflagaadeeyey, in canugaaga uu aamusan yahay ama aad ku aragtay inuusan u hadlayn sidii caadada u ahayd, arrin qaabilsan habka cunto cunista canugaaga, habka hurda qaadashada canugaaga, su'aalaha la xiriira casharka fasalka loogu dhigo, inaad la qorshayso macallimiinta iyo maamulka iskuulka waxbarashada ilmahaaga, arrimaha la xiriira dhammaystirka casharada iyo wixii la mid ah. Xusuusnow markasta waa muhiim inaad macallinka iyo maamulka iskuulka kala hadasho waxyaabaha uu canugaaga kaga cabanayo iskuulka ama wixii uu kugu yiraahdo oo iskuulka la xiriira, iyo dhammaan warbixinada ku saabsan wixii dhaqamo cusub ah ee ku soo ziyaaday ilmahaaga yar marka uu guriga joogo. Waxaa laga yaabaa inaad maskaxda ku haynweydo dhammaan waxyaabaha aad canugaaga ku aragtay ama ku soo kordhay, sidaas daraaddeed waxaa kuu fiican inaad sii qorato ka hor kulankaaga macallinka aad la yeelanayso si aadan u kala hilmaamin warbixinada. Fadlan hadalka fiican la wadaag macallimiinta iyo maamulka iskuulka ee ku saabsan canugaaga. Inaad u sheegto waxa uu jecel yahay canugaaga inuu sameeyo marka uu iskuulka joogo iyo macallimiinta uu jecel yahay oo xiriirka wanaagsan uu la leeyahay. Waa muhiim inaad u mahadceliso macallimiinta iyo maamulka. Talaabada labaad. Kadib markii aad la xiriirtay macallinka ama macallimiinta canugaaga oo aad u sheegtay ama aad kala hadashay wixii tabasho ah ee aad tabanaysay, baahina ay sii jirto, waxaa kuu furan ama aad samayn kartaa inaad ballan la dhigato ururka gacanqabadka caawimaadda ardayda ee loo yaqaano IAT. Waxaad la yeelanaysaa shir ama kulan qaabilsan sidii loo xallin lahaa waxyaabaha aad tabanayso. Kulankan waxaa ka soo qayb galaya xubnaha kala duwan ee soo socda, kuwaasi oo kala ah: waalidka dhalay ilmaha la caawinayo, ardayga haddii laga maarmi waayo inuu goobjoog ahaado ama uu ka qayb galo, macallinka ama macallimiinta, maamulaha iskuulka, la taliyaha iskuulka, dhakhtarka maskaxda haddii ay noqoto in loo baahdo, kalkaalisada iskuulka iyadana haddii loo baahdo. Mar labaad, haddii aan idinkugu celiyo, xubnaha ururka caawimaadda gacanqabadka ee IAT waxa ay kala yihiin: waalidka dhalay canuga la caawinayo, ardayga haddii laga maarmi waayo, macallinka ama macallimiinta canugaaga, maamulka iskuulka, la taliyaha iskuulka, dhakhtarka maskaxda haddii ay noqoto in loo baahdo, iyo kalkaalisada iskuulka haddii loo baahdo. Shirka ugu horeeya ee ururka gacanqabadka IAT ay isugu imaanayaan. Kulankan waxaa looga wada hadlayaa isla markaana la iskula meel dhigayaa sidii loo xallin lahaa ama xal looga gaari lahaa waxyaabaha aad tabanayso ee ku saabsan canugaaga.
كدب إسو إماتنك إيو وضتشيغ أورك غعان قبطك حال عقل غال أه إيا وحان نغون كرا غعان قبط وح برشو أو دك دك أه إن أردهيغ لو سميهو سيدو كالي لقن عليس لو سميهو أردهيغ أما سيابة كالي أو لوغ ورهين أيو مركة أو إسكولك جوغو كورسيغ أو لغبدلو إيو وحيه لمد أه waxyaabaha looga wada hadlayo kulankan ee ku saabsan canuga iyo cashiiradiisa ayaa noqon kara kuwan soo socda qorsheynta inta ay la ekaanayaan cashiirada uu guriga ku qaadanayo canuga waqtiyada cashiirada la siinayo iyo in la sameeyo diiwaan ay isaga warhayaan waalidka iyo macallimiinta oo ardayga uu guriga u soo qaato kaasoo waalidka iyo macallimiinta ay ka ogaanayaan inuu sameeyay ama uu ka shaqeeyay cashiiradii uu guriga u soo qaatay sida inuu sameeyay wixii howl guri ah ee cashiiradiisa diiwaanka waa halka ay iskula soconayaan macallimiinta iyo waalidka waxyaabaha kale ee kulankan looga wada hadlayo ayaa waxa ka mid ah in laga bedelo canuga waxyaabaha uu caadaystay inuu sameeyo marka ay macallimiinta wax barayaan baaqiyo lagula socodsiinayo waalidka wixii soo cusboonaaday degdegsiiyo iyo in ardayga loo sameeyo haddii ay jiraan cashiiro uu ka dib dhacay ama uu ka habsaamay waalidka iyo ardayga oo la baro hababka xal samaynta iyo qaabab kaloo badan oo badinaya ardayga dhexgalkiisa bulshada ama haddii uu xirxirnaa ku caawinaysa inuu noqdo ardayga mid furfuran oo saaxiibo samaysta talaabada saddexaad waxaa la qabanayaa shir daba socda kii hore si loo ogaado natiijadii ka soo baxday gacanqabadkii la sameeyey iyo miridhalkiisa ama haddii aan si kale u dhigo jawaabihii ka soo baxay gacanqabadkii hore loo sameeyey iyo tallaabooyinka xiga ee la sii ambaqaadayo waxyaabaha aad filan karayso in looga wada hadlo kulanka saddexaad waxaa looga wada hadlayaa natiijooyinkii ka soo baxay gacanqabadkii la sameeyey macallimiinta ayaa ka wada hadlaya haddii uu miro dhalay gacanqabadkii la sameeyey filo haddii aad waalidka tahay aqbaar faahfaahsan oo ku saabsan qodob walba oo horay loo qorsheeyey ama u qorshaysnaa oo ka hadlaya jawaabihii ka soo baxay gacanqabadkii la sameeyey waalidka mar walba cod iyo aragti buu ku leeyahay arrinkan waana lagu dhiirigelinayaa inuu ku darsado wixii fikrad iyo talo ah ee warbixinta qaabilsan horumarka canugiisa waxaa kuu furan ama aad xaq u leedahay inaad hesho jawaab faahfaahsan oo ku saabsan su'aalahaaga iyo inaad weydiiso su'aalihii aad fahmi weyday si laguugu fahamsiiyo ama laguugu kala dhigdhigo ilaa aad fahamto intaas kadib ururka ayaa go'aaminaya in la raaco saddexdan waddo midkood midka ugu horeeya oo ah sii wadidda qorshaha ama qorshaynta midda labaad oo ah dib u fiirin ama dib u cusboonaysiin lagu sameynayo qorshihii hore ee la sameeyey iyo midda saddexaad oo ah in canugaaga uu naafo qabo tuhun naafo haddii uu jiro ama ardayga looga shakiyo inuu naafo qabo waxaa wada kulmaya ama wada fariisanaya ururka iyo waalidka iyagoo ka wada hadlaya sababta keentay shakigooda ah inay aaminaan in canuga uu naafo qabo markaas kadib ayaa waxaa loo gudbinayaa dhakhtarka maskaxda ee iskuulka inuu dhammaystiro baaritaanka oo qaadanaya muddo 6 maalmood ah ama inuu ku dhammaystiro waa maxay baaritaan ama maxaa loola jeedaa baaritaan waa waddo la maro si xog ururin loogu sameeyo taasoo caawinaysa inay caddayso in canuga uu naafo qabo iyo meelaha uu naafada ka qabo waxaa kaloo ay caawinaysaa xog ururinta in lagu ogaado baahida waxbarasho ee canuga uu u baahan yahay markastoo aad ka shakiso in canugaaga uu naafo qabo waxaad codsan kartaa baaritaan si loo caddeeyo ama loo ogaado haddii ay jirto naafonimada marka aad dhakhtarka siinaysid ogolaanshaha baaritaanka saddexdan qodob ayaa muhiim u ah qodobka ugu horeeya ayaa ah in ogolaansho uu ku weydiisto dhakhtarka caafimaadka ee canugaaga baaritaanka ku samaynaya si adiga aad ogolaansho u siiso ogolaanshahaas oo ka dhigan wixii aqbaar ama warbixinno ah ee ku saabsan canugaaga inaad la socodsiiso dhakhtarka
kuwaaso caawinaya in xal ama natiijo laga gaaro caafimaadkiisa iyo dhaqankiisa. Midda labaad oo ah inaad fahamto warbixin walba ama aqbaar kasta, waliba waa inaad ku fahamtaa luqadaada hooyo oo lagugu siiyo iyagoo lagu soo tarjumay warbixinada. Tan saddexaad oo ah inaad ogsoonaatid in si tabarucaad ah aad u bixisay ogolaanshaha baaritaanka oo markii aad doonto aad ka laaban karayso ogolaanshaha. Siyaabaha keeni kara inaad baaritaan ku samayso canugaaga: waxaad baaritaanka u codsan kartaa inaad sawir buuxa ka hesho xaaladda canugaaga iyo waxa uu karo si ay aasaas ugu noqoto qorsheynta adeegyadiisa waxbarasho. Waxaa kaloo jira tusaale muujinaya habsami u socodka waxbarashada canugaaga iyo sida uu u horumarayo. Inaad talooyin ku darsato dhanka uu baahiyaha waxbarasho ka qabo canugaaga iyo inaad go'aamiso in canugaaga uu u baahan yahay waxbarashada gaarka ah iyo adeegyada la xiriira. Maxaa dhacaya marka uu baaritaanka dhammaado? Ugu horreyn waxaa la dulmarayaa jawaabihii ka soo baxay baaritaanka, waxaana xiga diyaarin warbixin dheer oo ururka qaabilsan uu samaynayo. Warbixintu waa inay koobtaa daraasiintii la sameeyey inta uu baaritaanka socday. Urur takhasus ah iyo adiga waalidka ah ayaa go'aaminaya in canugaaga uu naafo qabo. Haddii la go'aamiyo in canugaaga uu naafo qabo, ururka loo yaqaano IEB ayaa waxa ay u sameynayaan gacanqabadka IEB canugaaga. Samaynta mashruuca waxbarasho ee qaaska ah ama loo yaqaano IEB. Waa maxay IEB? IEB waa warbixin qoraaleed qaabilsan canugaaga naafada uu qabo oo qeexaysa himilooyinka ama goolalka waxbarasho iyo inuu tiigsado booska laga rajaynayo inuu gaaro sanad iskuuleedka soo socda. Sidoo kale, aqbaartan waxa ay qeexaysaa taageerada iyo adeegyada uu canugaaga u baahan yahay si uu u gaaro yoolka laga rabo oo ku qeexan gudaha warbixinta. Warbixintan ayaa koobaysa naafanimada canuga, himilooyinkiisa waxbarasho ee uu tiigsanayo, adeegyada iyo taageerada uu u baahan yahay si uu u gaaro heerka laga rabo oo ku qeexan gudaha warbixinta. Tallaabooyin kooban oo muujinaya waqtiga ay qaadan karayso in canugaaga uu helo waxbarashada gaarka ah. Wajiga ugu horeeya oo ah gacanqabadka waxa uu qaadan karaa 4 ilaa 6 usbuuc. Wajiga labaad oo ah inuu soo baxay naafo oo canuga uu qabo ama looga shakiyo wuxuu qaadan karaa 3 maalmood. Wajiga labaad oo ah inuu soo baxay in canuga uu naafo qabo waxa uu qaadan karaa 3 maalmood. Tan saddexaad oo ah baaritaanka wuxuu qaadan karaa 6 maalmood, halka wajiga ugu dambeeya oo ah in loo sameeyo IEB ama warbixin si gaar ah u qaabilsan canuga oo sheegaysa naafooyinka uu qabo ama naafanimadiisa, baahiyaha uu u qabo ee uu doonayo in laga caawiyo, iyo adeegyada loo sameynayo oo qaadan karta ilaa muddo 3 cisho ah. Maxaa dhacaya haddii canuga uu dhib ku qabo waxbarashadiisa iskuulka? Tallaabada ugu horeysa, codsi caawimaad ayaad codsan kartaa. Tallaabada xigta, codsi qiimeyn ah. Tallaabada saddexaad, baaris ama baaritaan. Tan afraad, samaynta mashruuc waxbarasho oo qaas ah. Fadlan la xiriir canugaaga iskuulkiisa haddii aad qabto su'aalo dheeraad ah oo ku saabsan arrimahan, sida inaad u baahan tahay caawinaad, talo, taageero, fikrado iyo waano. Waxaa kaloo la xiriiri kartaa waaxda adeega waxbarashada gaarka ah, xafiiska baaritaanka maskaxda, telefoon nambarka 6143655200. Aan kugu celiyo mar kale, waxaad la xiriiri kartaa waaxda adeega waxbarashada gaarka ah, xafiiska baaritaanka maskaxda, telefoon nambarka 6143655200. Haddii aad doonayso in af Soomaali lagugula hadlo ama lagugu caawiyo, waxaad wici kartaa nambarkan 6147339555. Aan kugu celiyo mar kale, haddii aad doonayso in af Soomaali lagugu caawiyo, waxaad wici kartaa nambarkan 6147339555. Intaas ayuu noogu egyahay bandhigeenna. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen, ka kororsateen, ama waxyaabo markii hore u mugdi idinkaga jiray inaad hadda taqaanaan meeshaad u mari laheedeen, tallaabada aad qaadi laheedeen,
marka ilmihiina aad ku aragtaan hoos u dhac waxbarasho ama dabeecado aadan ku arki jirin iyo dhaqamo kala duwan iyo waliba habka ilmaha uu bulshada u dhex galo hadii ay wax ka qaldan yihiin meelihii aad la xiriiri lahayd iyo laamaha ku shaqada leh waad haysataa hadda hadii ay jirto ama aad u baahan tahay warbixino ama information dheeraad ah oo kuwan ka sii badan waxaad la xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda si fudud hadii aad doonayso af Soomaali waa lagugula hadlayaa hadii aad af Ingiliishka taqaanana kaba fiicanba oo waa lagu caawinayaa ujeedada bandhigan ayaa ah in waalidiinta Soomaaliyeed ee doonaya in caruurtoodu ay ku barbaaraan iskuulada magaalada Columbus in laga caawiyo caruurtooda dhinac kasta oo ay ka liitaan waxaana ugu talagashay waaxda adeega waxbarashada xafiiska adeega waxbarashada gaarka ah ee magaalada Columbus ama Columbus City Schools sidoo kale waxa qayb ka geystay barnaamijkan ururka Our Helpers anigu Cabdiqaadir ayaa idin soo gudbinayay tan iyo intii barnaamij ama bandhig midkan la mid ah aanu kaga kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo